koob muddooyinkanba ka socday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta ku soo gabagaboobay jawi farxad iyo reereen iyadoo waliba koobkan ay ka soo qayb galeen naadiyo badan oo ka jira magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn waxaana semifinal isugu soo baxay koobkan kubadda cagta ee lagu qabtay garoonka Xabada Stadium Football ee magaalada Buuhoodle naadiga isweeto iyo waliba naadiga Hilal halkaas oo ay guusha ku raacday naadiga Hilal waxaana koobkan ahaa koobkii ugu horeeyay uu dhigo ururka Hormuud Keris oo ah urur dhawaan ku soo biiray ururada ka jira magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn hase yeeshee ma aha koobkii ugu horeeyay ee ka qabsamo magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ururkan ayaa isagu hadka ka sii dambeysay ku sii taabanaya ku sii gudbaya horumar la taaban karo isla markaasna waxyaabo badan ka qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn tan iyo intii uu ka jiray waxaana koobkan ay ku soo gabagaboobay jawi farxad iyo reereen waliba ka muuqato labada naadi ee halka koobka kubadda cagta waxaana koobkani ahaa koobkii ugu amniga badnaa ee ka qabsoma gudaha magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn waxaana koobkan lagu kala badiyay 3 iyo waliba 2 halka 3 ay ka yeelatay naadiga Hilal labadana ay ku raacday naadiga isweeto waxaana garoonka caalamiga Xabada Stadium Football soo buuxdaafiyay boqolaal dadweyne oo kala taageerayay naadiyaasha ku ciyaarayay garoonka kubadda cagta Xabada marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay koobka sanadda socday bishii 8aad 29keedii bisha oo ah Shacbaan waxaan leeyahay koobka aan ku qaadnay kooxda aan ka qaaday waan hambalyeynaa marka ku xigta waxaan u hambalyeynayaa kale balaayirada naadiga Hilal igala ciyaara koobka boqolkiiba boqol sida aan u qaaday ama sida sharafta aan u dheelayay ayaan runtii dadka uga mahad celinayaa daawadayaasha ee aan soo bandhigay kubadda macaan ee qancisay dadka shacabka ee ka soo qayb galay xabada garoonka Xabada Stadium waxaan leeyahay koobkan waa koob sharaf badan waxaana dhigay ururka Hormuud waxaan leeyahay kale balaayirada soo kacaya ee gobolka Cayn jooga sida Serobido kale ama Seroeeda waxaan leeyahay hambalyo hadii aad kubadda si wadaan oo waxaan ku leeyahay niyad loo ciyaartaan oo aan isqabqabsi lahayn koobabkan iyo koobab ka qaalisan baa loo dhigaya waxa kale oo sheegaya inaad tihiin balaayiro u soo kacaya gobolka Cayn oo aad nagala wareegi doontaan xilka maanta aan ku jirno ama loolanka aan ku jirno intaas ayaan leeyahay waxa kale oo salaamaya qaybta saxaafadda baan salaamaya Najiib oo wariyaha wareysanaya jaamac ciyaartan ayaa iyadoo ciyaar si fiican loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen ay ka ciyaar galeen naadiyaal aad iyo aad u badan maxaad u aragtaa ciyaartan iyo koobka sanadkan aad qaadeen koobkan wallahi runtii waxaan u arkaa waxaan ku yiri runtii xaq Allah lagu xisaabtama ee lagu xisaabtamo runtii waxaan ku yiri ficil adigu aad leedahay hadii aad muujisid ama dadaal aad keensatid waxaan aaminsanahay in koob kasta oo hor yimid aan qaaday ayaan aaminsanahay koobkii misaad aad naadigiina ahaan aad qaadaan weey koobkan waa kaabkii saddexaad koobka saddexaad ee naadigu oo waliba aan ku naqtiimeyno sanadan oo 3 iyo 2 kaga badasay kooxda waxaanu mar labaad u hambalyeynaa dhammaan kooxdii ka soo qayb galay koobkan waxaanu leenahay tacsiima hambalyo sida wanaagsan aad ugu hadheen hanaanka wanaagsan aad u soo gootideen saaxiibadiin waxaanu gacan furan ku soo dhaweynaa kooxda Hilal oo ku guuleystay horyaalkuna ay dhigeen kooxda Hormuud Keris ee United States of America waxaanu mar labaad leenahay hambalyo koobkana waxa ku doonsiin doona maamulka iyo gudoomiyaha kooxda waxaan sidoo kale lagu doonsiin doona kabtan Caqaar waxaan dhammaan u mahad celinayaa markii sharafkii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay hambalyo
koobkan galabta kusoo gabagaboobay garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium ayaa isagu ahaa koob ay ku qanacsanaayeen dhammaan kooxihii ka qayb galay koobka kubadda cagta ee lagu qabtay garoonka Xabada Stadium football waxaana muddooyinkii horeba soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo ku aadan dhanka sportiska dhalinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn. Najiib Cabdulle Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee Hon Cable TV, Buuhoodle.